Anada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa fadhigeeda maanta kaga hadlay sixirbararka dalka ka taagan ee aafeeyay waxaana istul taageen sixirbararkaas waxyaabaha keena caqabadaha kala duwan iyagoo dhaliilay hanaanka kala duwan ee loo galay xalinta arrimahaasi waxaana inta badan xildhibaanada isku raaceen sidii kor loogu qaadi lahaa shilinka Soomaaliland iyo arrimahan siyaabo kala duwan uga hadlayna xildhibaanadu waxa ay yidhaahdeen Burn!
Sport. Isman Ahmed Isman, Star TV, Hargeysa.